kiisa iyo qaab dhismeedkiisa sidaa darteed guddiga arrimaha guduhu iyadoo qodobka dastuuriga ka duulaysa iyadoo ka shidaal qaadanaysa qaraarkii golaha ka soo baxay ee ku saabsanaa qadiyadii lascaanood oo dhigayay in ciidanka qaranku xeer yeesho iyadoo ka shidaal qaadanaysa ahmiyadda xeerkan uu leeyahay ciidanka qaranka waxay bishii afraad golaha soo hordhigtay qabiyo qoraalka xeerka ciidanka qaranka waanaanu idinku soo celinay taraafkii oo uu idin hor yaalla mudanayaal haddii aan nin yar idinka iftiimiyo xeerkan wuxuu ku hadlayaa xuquuqda iyo daryeelka ciidanka qaranka iyo xaasaskooda haddii ay tahay caafimaadkooda haddii ay tahay mushaharkooda haddii ay tahay waxbarashada caruurtooda iyo haddii ay tahay xanaanadoodaba wuxuu xeerkani ka hadlayaa dhiirigelinta xubnaha ciidamada iyo dhallinyarada iyo ummadda soomaaliland si in xubnaha ciidamada iminka ka tirsani ay ugu kalsoonaadaan ka mid ahaanshaha ciidanka uguna faanaan sidoo kale dhallinyarada mutacallimiinta iyo xooguna ay u rajeeyaan una jeclaystaan inay ciidanka qaranka ku biiraan xeerkani wuxuu hagaajinayaa nidaamka maaliyadeed ee ciidanka qaranka iyo nidaamkiisa mushahar bixinta oo uu ka dhigayaa mid transparency ah ama daahfuran arrinta haddaan yar oo kooban ka hadlo waxaanu kala tashanay baanka jamhuuriyadda soomaaliland waxaanay noo caddeeyeen in arrintaasi hufan ay ugala shaqayn karayaan ciidanka qaranka siday shaqaalaha kale dowligaaba ay arrintaa uga wada shaqeeyaan xeerkani waxa uu ka hadlayaa qiyamka iyo akhlaaqda ciidanka oo ku salaysan dastuurka oo waafaqsan shareecada islaamka iyo dhowrista xuquuqda insaanka mudanayaal xeerkani waa xeer ballaadhan oo aada iyo aada u qoto dheer wuxuu hagaajinayaa nidaamka qandaraas bixinta ciidamada ee arrimaha aan sirta iyo amniga qaranka qusaynin sida raashinka gaadiidka caadiga ah dawooyinka iyo dareeska iyo baadroolka kaasoo waafaqsan xeerka qandaraasyada qaranka mudanayaal xeerkani wuxuu dhiirigelin u samaynayaa xubnaha saraakiisha sare ee ciidanka isagoo dhigaya in taliyaha guud ee ciidamada uu yeesho teeram shan sannadood ah shan sano kadib haddii madaxweynuhu u arko in loo kordhiyana uu shan kale u kordhin karo iyadoo aan meel lagaga dhicin qodobka sagaashanaad ee dastuurka oo sheegaya in madaxweynuhu xilka ka qaadi karo taliyaha ciidanka magacaabina karo hase yeeshee xeerkan wuxuu garantigaraynayaa inaan taliya ciidan toban sano wax ka badan aanu meesha fadhiin si saraakiisha kala dambaysa ay rajo hesho uguna hamiyaan inay gaadhaan booska taliyaha ciidanka isla markaana loola socdo isbeddelka aqoonta iyo tiknolojiyadda caalamka ka socda jenereeshinada isdaba socdaana ay shaqada isugu banneeyaan mudanayaal xeerkan idinku akhriyi doona wixii ka dhimanna ku dari doona wixii aa u aragtaana iqaldayiinna ka saari doona waa xeer xaqiijinaya oo dhabaynaya casriyeyn tayeyn dib u habayn dib u qaabayn iyo horumarin ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland intaa kadib waxaa idiin sii faahfaahin doona nuxurka xeerkan oo geli doona xildhibaan cabdikariin laakiin anigu hal qodob un baan idinkaga tegayaa mudanayaal waxaa jirta hees caalo uu qaado abwaankeenii gabaryooday maxamed yuusuf cabdi oo ah goobanimada iyada geeska ahayee waxay kuu galan waa inaad guddaa maanta waxaa idin soo eegaya dhammaan ciidamadii qaranka iyo xaasaskoodii iyo dhallinyarada u diyaara inay ciidanka galaan golaha wakiiladana waxay ku qiimayn doonaan halku xeerka iska taago waana mahadsan tihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kiisa iyo qaab dhismeedkiisa sidaa darteed guddiga arrimaha guduhu iyadoo qodobka dastuuriga ka duulaysa iyadoo ka shidaal qaadanaysa qaraarkii golaha ka soo baxay ee ku saabsanaa qadiyadii lascaanood
ودقيي إن عيدا كقرن كحار يشو يدو كشدال قادم السهم يد تحير كنقول لي هاي عيدا كقرن كه واحد بشي أفراد قلا صهر دكتي طب يقول لك حاجة عيدا كقرن وأنا نريد كسر لني تراف كيو ويد مريالة مدن يال هديا من يريد كيف تيميو حير كان وقع هذا ليا حقوق ذا إيه تريال كعيدا كقرن كا إيه حاسس كودة هديا يتهي عافمات كودة هديا يتهي مشاعر كودة هديا يتهي وحبر الشدع عرور كودة إيه هديا يتهي حنان ذو دبا وقع حير كان كهذا ليا ديري كلين تلحبناها عيدا مضى iyada la yarada iyo umada Soomaaliin si xubnaha ciidamada imika ka tirsani ay ugu kalsoonaadaan kamid ahaasaha ciidanka uguna faanaan sidoo kale dhalinyarada mutaalimiinta iyo xooguna ay u rajeeyaan una jaceylaystaan inay ciidanka qaranka ku biiraan xeerkan wuxuu hagaajinayaa nidaamka maaliyadeed ee ciidanka qaranka iyo nidaamkiisa mushahar bixinta oo uu ka dhigayaa mid transparency ah ama daahfuran arinta hadaan yar kooban ka hadlo waxaanu kala tashanay banka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanay noo cadeeyeen in arintaasi hufan ay ugu la shaqeyn karaan ciidanka qaranka sida shaqaalaha kale ee dawliga ah ay arinta ugu wada shaqeeyaan xeerkani waxa uu ka hadlayaa qiyamka iyo akhlaaqda ciidanka oo ku saleysan dastuurka oo waafaqsan shariicada Islaamka iyo dhowrista xuquuqda insaanka mudanayaal xeerkani waa xeer ballaaran oo aad iyo aad u qoto dheer wuxuu hagaajinayaa nidaamka qandaraas bixinta ciidamada ee arrimaha aan sirta iyo amniga qaranka quseynin sida raashinka gaadiidka caadiga ah dawooyinka iyo dareeska iyo baadroolka kaas oo waafaqsan xeerka qandaraasyada qaranka mudanayaal xeerkani wuxuu dhiirigelin u sameynayaa xubnaha saraakiisha sare ee ciidanka isagoo dhigaya in taliyaha guud ee ciidamada uu yeesho teeram shan sanadood ah ee shan sano kadib hadii madaxweynuhu uu arko in loo kordhiyo oo shan kale uu kordhin karo iyadoo aan meel lagaga dhicin qodobka 90aad ee dastuurka oo sheegaya in madaxweynuhu xilka ka qaadi karo taliyaha ciidanka magacaabina karo hase yeeshee xeerkan wuxuu garanti gareynayaa in aan taliya ciidan toban sano wax ka badan aanu meesha fadhiin si saraakiisha kala dambeysa ay rajo hesho uguna hamiyaan inay gaadhaan booska taliyaha ciidanka isla markaana loola socdo isbeddelka aqoonta iyo tiknoolajiyada caalamka ka socda generationada isdaba socdaana ay shaqada isugu baneeyaan mudanayaal xeerkan idinku akhri doona wixii ka dhimanna ku dari doona wixii aan waragtaan iyo qaldayna ka saari doona waa xeer xaqiijinaya oo dhabaynaya casriyeyn tayeyn dib u habeyn dib u qaabeyn iyo horumarin ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland intaa kadib waxaa idin sii faahfaahin doona nuxurka xeerkan oo geli doona xildhibaan cabdikariin laakiin anigu hal qodob baan idinkaga tagayaa mudanayaal waxaa jirta hees caalo uu qaado abwaankeenii gabaryooday maxamed yuusuf cabdi oo ah goobanimada iyada geeska haye waxay ku kala waa inaad gudaha maanta waxaa idin soo eegaya dhammaan ciidamadii qaranka iyo xaasaskoodii iyo dhalinyarada u diyaar inay ciidanka galaan golaha wakiiladana waxay ku qiimeyn doonaan halku xeerka iska taago waana mahadsan tihiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ruuxan kaa gurays hadii weysaleeyay